وأن أمرنا يميدها لما أقبلها إن ودلا حرتو أو دخان أو ماركت هنتي أم دلا بربريو. بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. شركة ننجرائد كساب سنية هاي دعا دي كان عدي ساكي سلقه نوداق أبار الله ساعة صبح نمو وكل انتي الله ونحريستي محمد عبد السلام أول ما هو تحسين إن هلا دي قرابة دي أمد الصومالية دي أصحاب تي سي إن الله وإن إليه مراجعون الله ونحريستي ولكن قاعد حقدرنا إيا دي شيء كيريدي سكدي بحنسو قارنا ماشا damaan ciidamadii joogay ee ku sugnaa meeshaas waxaa loo waxaa waa la xiray waxaan lagu bilaabay baaris si loo gaaro cadaalada loogana guun gaaro cidii dishay insha Allah taala sida uu dhaqsiyaha badan ayaana loo heli doonaa u soo cadaa doonta dambiilihii falkaas ku kacay sharciga ayaa la horgeyn doonaa damaan ciidamada amaanka ee ka heegul gala gobolka Banaadirna waxaan gaarsiinaa shacabka Soomaaliyeed waxa la idin diray inaad ilaalisaan naftooda sharaftooda xoolahooda iyo karaamadooda waxaan idin farayaa inaad shacabka badbaadisaan oo ka shaqeeyaan badbaadadooda hase yeeshee aadnan ku ciyaarin oo aadnan sida maanta dhacdo kale aysan dhicin hana ogaadaana cid kasta oo gobolka Banaadir wax ku disha caasimadda ciday doonta ahaato lagama hari doono sharciga la tiigsan doona kuwa hore u geystay oo maqan oo duurka ku maqanna waa la soo qabanaa kuwa hadda la soo qabtay oo garsoorayaashaana waa la xukumaa maxkamadda la geyn doonaa shacabka Soomaaliyeedna waa la wadaagi doonaa hal ogaado qof muwaadin Soomaaliyeed inta la dilo oo la iska taga ama la dhuunto ama loo marmarsiyoodo oo aan laga daba tagin waa ay dhamaatay qof kasta oo qof dila meeshu adduunka ka taga waa laga soo qabanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaanku waxay u taagan yihiin inay sharciga horgeeyaan inay marka hore difaacaan ummadda Soomaaliyeed haddii wax dhacaan ay dhacaan inay ka daba tagaan oo soo qabtaan ummaddan dib waxa ugu filan nimanka cadawga oo qawaarijta dib kale uma laabtaan ciidanka mar kale iyo mar kale waxaan mar kale iyo mar kale waxaan kula dardaarmaa inay joojiyaan qoryaha ay ku caalinahayaan iyo handadaada ay shacabka u geysanayaan shacabka inaad ammaankooda sugtaan laynkugu talagalay laynkuguma talagelin inaad danihiinna ka fushataan ama aad si kas kama iyo kasmina inaad u dishaan cadowga ayaa qoryaha u sidataan cadowga ayaa lagu talagalay inaad ku qabataan iyo burcadda iyo tuugada iyo waxa laalmaala la idinma dirin dadka birmageyada oo shacabka oo shaqaysanaya inaad dishaan mar kale waxaan u taxsiyeynayaa hooyo Maryan Nuur Faarax oo maanta aan la kulmay iyo wiilka aabihiis Cabdisalaan oo isagana aan la kulmay mar kalean media uga taxsiyeynaya nabadoonnadii sharafta lahaa mar kalean kaga taxsiyeynaya ina ilaah ina ilaah raajicun allah u naxariisto sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan sharciga horgeyn doonaa dembiilihii dembigaas galay insha allahu tacaala shacabka soomaaliyeed ku degaan inay xiran yihiin dadkii ciidankii ka ogolaaya meeshaas dhammaantood in la xiray xiran yihiin baaristuna ay socoto qofkii falkaas geystana sharciga lala wadaagi doono oo la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh insha allahu tacaala bulshadana la wadaagi doona intaas kadib waxaan raacsanayaa haddii in fan ay wax dhacaan dadka banaanbaxa samaynaya ee inta banaanbaxa ee banaanbaxa samaynaya ee dhibka intaa ka badan geysanaya waxaan kula dardaarmaynaa bulshada especially nimanka walaalaheena oo ganacsatada oo bajaajleyda oo milkiilayaasha iyo kuwa darawalladaaba hadday wax dhacaan macnaheedu maaha inaad guryaha gubtaan ma ahan inaad maaragtay hantida muddo jabisaan ma ahan inaad khasaare ka badan inaad keentaan waa laga tegay dalka sharci iyo kala dambeyna ka jirta cid kasta oo isku dayda inta wax dhacaan inay marxaladii iyo ammaankii faraha inay ka bixdo ka shaqeyso sharciga lala tigsana waa dambiile midka wax dilaayo waxba ma dhaamo qofka rabo markay wax dhacaan inuu inta rabsho sameeyo dad kale ay ku dhintaan oo baabuur la burburiyo oo dhib kale u yimaado waa uga digaynaa bulshada dhaqan ah waxaa la bartay in media la istaago in maaragtay wax la jajabsho in guryaha islaameed la jabsho in laamiga la xiro iskuulka la joojiyo ardayga waxbaranaya waxbarashada laga joojiyo hooyada caafimaad ku socota la joojiyo in dhibkii dhib ka badan in la keeno ma aqbalayno waa u digaynaa maanta kabacdiisa soo laaban kuwa hadda gacanta lagu hayana sharciga la horgeynaa waa u sheegaynaa qof kasta oo taba shaqaba dowladda waxaa u furan maxkamadaha furan garsoorka ha aado qof wada xero karaa uma jiro kuwa kaloo wadooyin xirta saaka waa jireen waan u maraynaya miidiyaha lama aqbalaayo in wada la xirto oo dhagxaan oo maaragtay hantida ummadda la burburiyo
oo laamiga lagu gubo waqtiga oo lagu baxshay oo la dhisay la gubo in laga aqbalaayo ma jirto qofkii dacwad qaba maxkamadda ha aado garsoorka furan ha aado laakiin cid laga yeelayo saldhigyada booliska ha tago cid laga yeelayo ma jirto haba yaraatee inuu si macna darro ah hantidii dadka iyo dadka inuu ku ciyaaro laga yeelayo ma jirto ha ogsoonaadaano qof kasta oo sameeya sharcigaa lala tigsanaa waxbaa dhacay waa bannaan baxay derbiyan waxaan gubay ma aragtay derbigiyaan jajabshay gaarigiyaan gubay laamigiyaan gubay taayiraan gubay cidna laga yeelaya ma jirto sharcigaa lala tigsan doonaa annagaa u taagan badqabka ummadda inaan ilaalino annagaa u taagan hameen iyo maalin oo tuutaa u sidana inaan ilaalino wixii qaldamana inaan ka daba tagna diyaar u ah bulshadana u caddaynayna hase yeeshee waxaa la rabaa inaan qalad lagu sixin u doono somali sudanese hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somali sudanese waa badqabka bulshadeenna